madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada wuxuu halkaas kaga jeediyay qudbad sanadeedii 18ka May maalinimada qaranimada Soomaaliland madaxweyne Axmed Siilaanyo ugu horeen waxa uu ka hadlay sabab asbaabta keentay inuu hoos u dhigo aan la xusin sanadkan maalinta qaranimada Soomaaliland oo sanad walba maalinimada 18ka May guud ahaanba Soomaaliland iyo wadamada kale ee dunida laga xusi jiray waa kan madaxweyne Axmed Siilaanyo oo ugu horeentii hambalyo u diray shacabka Soomaaliland ciidamada qaranka iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada weyn hore waxaan hambalyo bogaadin ballaaran u diray jeedinaya dhammaan shacabka Soomaaliland meel ay joogaan ba Xuska 26ka guurada munaasabadda qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18ka May 2017kii si gaar ah waxaan u bogaadinayaa halyadii ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira adkeynta amniga gudaha iyo difaaca qaranka maanta waa maalin weyn waa maalintii la soo noqonay madax banaanideedii murqacatay 10 Juulaay 1906kii waa maalintii hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasadda oo ummadana ay ku go'aamiyeen inay dib u saxaan taladii ay ilduufeen 3 sano ka hor 18kii May 1919kii waxaan caadi ciira toona saarayn muddada 26 sannadood ah aynu ahayn dal iyo dowlad gaar ah inaynu gaarnay guulo waaweyn oo inay la siiyo xanaftii iyo xanuunkii ina soo gaadhay 1391kii bilood ee aynu ka midka ahayn dalweynihii la odhan jiray Soomaaliya guusha ballaaran eena soo yeetay waxaa galadeeda iska le alleheena weyn ee awoodda badan mar labaad waxaa mudan inaynu mahadaq ama u ducayno dhammaan hogaamiyaashii qaranka taladiisa iga horreeyey sidoo kale waxaa mudan inaynu bogaadinno dhammaan haldoorkii iyo ahliyadii kasoo kala jeeday qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada culimada haweenka dhallinyarada aqoon-yahanada iyo siinta ee doorka weyn ka soo qaatay horumarka iyo dib-u-dhiska uu qarankani maanta dugsanayo soomaaliland nin nacab iyo nin jecelba waa cadceed soo baxday aan ciidana sacab ku qaran karin sidoo kale madaxweynaha soomaaliland waxa uu fariin u diray guud ahaan bulshada caalamka iyo wadamada midowga yurub waxaa beesha caalamku leedahay soomaaliland waa qaran tashaday oo wax kala saday waxaanu nahay ummad aan dita xun dhigan dibteedana dunida ka dhowrtay sidaa darteed ma geyno in nalagu gafo ama nalagu gaboodfalo ma geyno in naloo garbatuubo raggii aanu kala guurnay keeli isukayo jirana aanu kala soconnay ma geyno in nalagu abaalgudo in nala dhayalsado ka garoosan mayno caalamka cadaalad darro gaadha inay noo soo kala iiliyaan ama noo kala axdaan walaalahayo waxaan dunida ugu digaynaa in la gaadhsiiyo dowlad iyo dadka aan odayga u ahay inuu ka dhaco gadood xun oo lumiya gobonimadii lagu bartay aniga oo madashan iyo munaasabadda qaran ka faa'iidaysanaya waxaan ugu baaqayaa dalalka midooda yurub maraykanka boqortooyada ingiriiska midooda afrika jaamacadda carabta dowladaha ku bahoobay ulgoboleedka iyaga inay garwaaqsadaan qadiyadda qaranimada Soomaaliland isla markaana ixtiraamaan xaqa aya ka tashiga shacabiga iyaga madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mar uu fariin u dirayay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliyana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa waxaan ugu baaqayaa dalka aan dariska nahay ee Soomaaliya inaanu ku wada noolaano nabadeedii samay waxaan leeyahay waqti ha iska lumina riyo iyo dhalanteeda aan run ahayn waxaan ku celinayaa mar kale dadka iyo dalka aan odayga u ahay way tashadeen way idin ka tageen oo isku tashadeen iyo duca qabayeen idinkuna isku tashada qoyskiin isaga tashada haddii soomaaliyu noolaan kari weyde waa caqliga fayoobiyana sina faraya gabagabadii madaxweyne Siilaanyo waxa uu ka hadlay abaaraha iyo sixir bararka aafeeyey bulshada Soomaaliland isagoo si qoto dheer uga hadlay asbaabta keentay
korukaca iyo sixir bararka sarifka iyo waliba maciishada Soomaaliland iyo waliba waxyaabaha xal loogu heli karo mudanayay mar weeye waxa sanadka ina soo wajahay turfaada oo kala duwan haddana haddii waxa hubaala in in badan oo ka midah kaga soo dabaalatay dadaalkii iyo dowladteedii waanu kaashanay ducaal waxaa ka mid ah sixir bararka ama sixir bararka ka dhisan ama waa soo socda toofka xoolaha nool oo lafu dhabar u ahaa dhaqaalaha isla markaana ahaa waxa ugu weyn ee la fulmo oo la joojiyey taasi waxay keentay inay ku weyno lacagtii adkayd aynu ka heli jiray oo aan ka yaray $300 million sanadkii laba lacagtii nooga imi jirtay xoogeena toosan kurbajoog oo sabab kala duwan darteed u yaraatay saddex sanad walba waxaanu lacag adag oo aan ka yaray $200 million ku soo iibsannaa qaadka oo wax qiimo ah inoogu fadhiya waqtigan xaadirka lagu xaqiyaysahaan la xaqiijiyay $700 million ay dhammaadeen kuwaasoo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalkeeda taasi waxay keentay in dad badan ay ku soo hoydeen tuulooyinka iyagoo cayla abaartaasi marka dhacday waxaa magacaabay ku qaran oo ka kooban culimo ganacsato iyo mas-uuliyiin xukuumadda iyo kamida siday kurmadiyeen gargaar uga gaadhaan dadka tabaalooyay kuwaasoo ilaa hadda shaqaynaya waxaan jeclahay inaan halka ku bogaadiyo guddigii aan u karsaaray taakulaynta abaaraha sidoo kale waxaan jeclahay inaan lagu mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay gargaarkii iyo gudbadkii loo fujiyey dalkeena xilligii abaarta mar labaad waxaan ummadda ku aqriyanayaa caadooyinka wanaagsan ee dhaqanka ay u leeyihiin inay iska kaashadaan ama iska caawiyaan waqtiga dadna haddii rurku waa inoo daayo abaartiina way jabtay hase yeesho waxaan badnaan ina la xasiisay dhibaato weyn ugu baahan gurbo degdeg ah iyo qorshe aynu kaka kaashaamayno ama kaga hortagno abaaraha ina naafeeyey ee nagu soo noqnoqonaya duca qabayaan qoysaskeena xilliga abaarta caawinay waxay soo doogeen iyagoo badi cayl ah xeradii xoolaha wixii uga buuxi jirayna ay madhan tahay oo xuudii carafkeena caraf kalena aan haysan haddaba markaan arkay durufta dalka ku jira waxaan garwaacsaday in loo baahday in mar labaad aan sameyno kurmad qaran sidaa daraarteed waxaan u bedelay dabaaldeggii iyo dabashaadkii 18-kii oo ahayd munaasabaddii qaranka qaaran ururo ballaaran oo aan ku taageernay dadkeena tabaalaysan si loogu midho dhaliyo mashaariica qiimaha badan waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada culimaaguddiin ganacsato wafada bulshada raydka ah xisbiyada mucaaradka ah iyo xubno ka tirsan xukuumadda guddidana waxaan u xilsaaray qaaran ururo ballaaran oo ka bilaabata dalka oo dhan maanta oo ay bisha tahay 18-kii May ilaa 26-kii June 2017 qaaran ururinta oo socon doonto muddo 5 bisha waxaa lagu fulin doonaa mashaariic lagaga soo qabto abaaraha kuwaas ay ka mid yihiin 1 in lagu xabiyo dadkii ka barakacay deegaanadoodii deegaankoodii 2 in loo iibiyo xoolo nool dadka cayloobay gaar ahaana kuwa ugu jilicsan 3 in la qodo xelal biyaha socda lagu qabto gabagabadiina waxa uu madaxweynaha Soomaaliland halkaasi ku soo bandhigay oo uu ka akhriyay 12 qodob oo uu arkay inay Soomaaliland ka saari karaan sixir bararka waa Cali Mahdi Jibriil telefishinka caalamiga ee Kalsar magaalada Hargeysa.